waa madal maamuuskeeda uu sarreeya oo xilalka ay kula kala wareegayeen agaasinkii hore ee xarunta horumarinta qoyska ee guryo samo iyo agaasinka cusub ee la wareegay talada xarunta akunokii ayay ahayd markii mar qura ah udubka loo muday xarunta guryo samo oo ay mahdiyeen bulsho badan kuwaasi oo qaarkood ku naaloonaya jawi nololeed oo xaruntu ay u abuurtay toddoba sano oo ay xaruntu jirtay ayay sanad welibo dhaxda u xirteen madaxdii majaraha u haya maamulka xarunta in ay yegleelaan qoysas cusub kuwaasi oo lamaanayaasha loo dhisay rajo aysan ka qabin in ay helaan dhaqaale ay ku dhisan karaan reerkooda munaasabadda xilwareejinta agaasinka waxaa kasoo qaybgalay culumo bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horayntii waxaa madasha ka hadlay sheekh cabdixayiid sheekh aadan xasan oo ah gudoomiyaha madasha culimmada soomaaliyeed agaasimaha ururka jaamacadaha soomaaliyeed iyo gudoomiyaha midooda dugsiyada gobolka banaadir cabdulqaadir maxamed xasan axmed cabshiir runtii howl fiican ayuu guriyasamo uu kasoo qabtay toddobadii sano o uu joogay haddana ma filaayo in galabta halka intaan ku sagootinno ay halkaas ku dhammaanayso hawshii uu guriyasamo ka haayey ee ay utahay markii raashinka la unaayo wa dadk isku aadiyo oo labalabo sadesadealoo ista a nooto dhinaca ka ka oo dhina kale soo aiio isa tago albaabk kabax ma aha mara meesi kaga aadaa haduu ka kacay dhinaa kale kasoo ariisanayaoo hawshii ma tagayo is wareejintaasna waa wa abiic ah oo dadk inasbedlaa ay tahay waa rabaa ina umahad celiyo agaasimihii hore axmed afshir geedi oo shaqo fiican kasoo qabtay arimaha bulshada

howshaan aad soo qabatay waa howl lagaaga mahad celi doono laguguna xusi doono iaalajir badan aad uga haysay gurysamo hwsha hays hwl yarma ahayn howl weynwaaye was seh cabdixayi usheegay xididka geedka lama arko marka dadkii badnaay walaalaha ahaay garab joogay gurysamo inhaatacaalweliway garab joogi doonaan dhanka kaleagaasinkii hore ee ilka iminka wareejinaya axmed abshir geedi ayaa isna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee xarunta ay soo martay mas-uuliyadaha dadku ay raadiyaan oo ay xoog iyo xoolaba ku bixiyaan waa kuwadhacdhacalahoo wax laga faa'iidaayo mas-uuliyaddaan haynay inaan dhibka helno maahandeefkamaana helin dheefta ugu weynonfilann waa ilaasubanawtaaalaagtiisa inaan ajar uga helno ummadeenna waxaan usoo qabanay ilaaha subaaataaaambiyaduna sideedaba shaqo acmaal hadaa aragto dantaguudihaq la qabanaayo waashaqo aanuga daynayno ambiyada nebiyada iyo dadka saalixiinta iyo culimmada soomaaliyeed iyo culimmada caalamka anuga <anci> dayanayna wy l-anna iyagu ajarka ilaahay kuleeyihiin ummaddana dantoodaay ka shaqeeyaan marka taasaan waxaa waaye wax weyn akoonnada dahabshiil iyo salaam bank inooga furan keliya uma shaqayno ee akoonnada aakhra in wax la gashtay rabaan aadaa umaasantiin ugu dambayntii waxaa xilka la wareegay agaasima cabdinaasir cumar cabdulaahi oo hogaamin doonaa howlaha xarunta horumarinta qoyska ee guryo samo kuma cusbin in agaasima ka noqd kusba lakiin si gaaa dadka dagadaahodka haea iigaaawlibagaasimaa hadaika kala wareegayo abdeamed abhigeed aa aaaaea ae or aaaushada aa ku dejira gaaa dak wabarada ga dejira aanaeela oysaska inta badan laga soo dhiso ayaan ku jiray mara ina allahu taaala waaa rajenaya meesha gurya sama hadda la keenay ee quruxda badan iyo hoosha badan laga soo qabtay inaan ka ambaqaado meel intaa kasii qurux badanna aan geeyo ayaan rajaynaa insha allahu tacaala waaan kalo aad u codsanaya geedi waa nin odaya oo runtii galgal badan dadkuna isku mid ma aha waxaan rajaynaa sidai loola shaqaynayey oo hagar la'aanta ahayd oo kalsoonidu ku dhahneed in layla shaqeeyo خرشات كي يكون الصلاة هايين قوي سكودا حصل كافي حد محمد شوي اللي تي في مقدشو.